marka la isma qalaar raagsan ku soo dhawaada warkii ofisan waxaan xilligaayday waramaya aniga oo Cabdiciis okay aku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa shir gudoomiyay shirar gooni gooni ah oo laga hadlayay iskaashiga dhaqaalaha buluuga ee Shiinaha iyo Soomaaliya kaasi oo maanta ka qabsomay magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha هنا دولدة فدرال كاي سوماليا حسن شيخ محمود ايا شير قدومي شير دعوديو كساب سنا اسكاشيغا دنكا دقالها بلوكا چاينا ايو سوماليا شير كان او انتي لغو قدو جري شير وينها شينها اي افريكا اي كدا اي بيجين هالكا او ايو غامياشا يو كيلادا دلالكا افريكا اي شينها ايوغو وضحاد لين حوجين تا اسكاشيغا دقالة اي استراتيجي دا هرمانداد اي افريكا ايو شينها wasiirka kulumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ahmed Hassan Aden ayaa kaalin ka qaatay shirkan isagoo soo bandhigay sida Soomaaliya ay ugu heelan tahay horumarinta dhaqaalaha buluuga iyo baahiyaha dalka ee ku aadan casriyeynta kaabayaasha dhanka kulumaysiga qeyraadka badda sidoo kale wada hadalada ayaa taabtay iyo maalgelin suurtagal ah shiinaha ee kaabayaasha badda Soomaaliya sida ismaha dekadaha casriga ah iyo xarumaha farsamada kuwa oo muhiim u ah kobcinta warshadaha kalumaysiga ee wadanka labada dhinac ayaa sidoo kale ku wada hadlay barnaamijyada cilmi baarista wada jirka ah si loo fahmo oo loo ilaaliyo nidaamka deegaanka ee badda madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku sugan wadanka Shiinaha isagoo halkaas kaga qayb galaya shirka madaxda Afrika iyo China gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ana ku simaha madaxweynaha ee dalka ayaa maanta ugu dambeyntii soo afjaray khilaaf ka dhac ognaa ama kala aragti duwanaasho ka dhac jirtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Yuusuf Gelle Ugaas iyo senator Saciid Siyaad oo hadlay ayaa raali gelin buuxda siiyay walaalaha reer Koonfur Galbeed waxana ay qirsanahay in ay yihiin dad hormarka difaaca qaranka iyo dowladnimada umada Soomaaliyeed u taagan sidaasi ayaa lagu yiri odad iyo qoraalo lagu baahiyay barta warbaahinta ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya labadii gole ayaa jooga galabta halka waxaan ka soo saareynaa war aan isleenahay umada Soomaaliyeed guud ahaan farxad u yahay waxa jirta ayaan dhaweeyd xogaa in golaha shacabka la isku qabqabsado xil dhabaano ay wax ka yar dhaceen waxaan anagu adigoo aan rag aan ka mid ahay aan apologize ka bixinay xil dhabaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay oo aan la rabin warkoodu inuu banaanka u baxo oo uu banaanka looga jawaabo xil dhabaanadii qaar annaga haddii xil dhabaano uun u jawaabi lahaayeen waxay ahaalahad weligeedna waa jiri jirtay xildhibaano kala fakar duwan arintaasu waxay ahaalahad normal laakiin waxaan apologize-ina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nooca ay u jawaabaan dhanka kale xildhibaan Cabdirashiid Jile ayaa sheegay in warkeena dadka ay u arkeen fursad Soomaali ku kala geyn karaan annagu Itoobiya ma taageerin si buuxda ayaana u aqbalnay raaligelinta xildhibaanada matala gobolka Banaadir ay noo soo jeediyeen sidaasina waxaa ku waramay xildhibaan Dr. Cabdirashiid Jile oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka isla markaana ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wa baad kor ilaah subhanahu wa ta'ala mahadis kale sidaad u jeedaan maanta xilibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya kamid ah oo ii sanatarro oo matala maalmahan odayaashii hadlayay oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldameen sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raali gelin buuxda anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ka gudoonay raaligelintaas waan ka aqbalnay
وأنا كأقول عني وحن كل دردار ميا بلشدو الصوماليات هنا يسن كلفوجينين ضد ولا الله وأن مرنا كلفوجينين دول ديسك الصوماليين إسكال السوق يبقاتي ديار نقوه دفاع يقرن نمذ من نمذ الصوماليات ضد كورحمة الشيل كاسك الشقيينا وحن لأنها إله ينسو هنونيو وناج يدول نمذ يسل الجركة يبلشدو الصوماليات ولا الله أنا إن أنا كود الشقيينو ayaan shalayna diyaar u ahayn haddana diyaar u nahay sida hore loo sheegay walaalay igu horeeyay u sheegeen xilibaana 25 xilibaan ah oo mataleysay dowlad goboleed koonfur goboleed Soomaali ayaa hadashay war saxaafadeedkoodina wax aan afli kuma jirin si wanaag leh u hadleen ayagoo la dareenka shacabkoodi ka hadlay wax qadaf ama wax dowlad kale lagu taageeray meesh kama muuqanin laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ee Soomaali ku kala fogeyn karaan dada waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo dadba meeshan marka la hadlay waxa hadashay xilibaana reer Koonfur Galbeed oo shanta beelooda dadba fursadaas inta ka faa'iideystay waxay u bedeleen reer gaar ah oo Soomaaliyeed marka al muhiim si buuxdo ayaan ku aqbalnay reer gelinta ka timaada xilibaanada maadaama masuuliyiinta mataleysa ay yihiin odayaashaas iyo agaasimiyaasha hadlay iyo qof walba hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaar ah gobolka Banaadir marka waa ka gudoonay aan ka shaqeynay dawladda iska Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayna in dawladda iska Soomaali aan ka wada shaqeyno mar walba hina inaan u taagnaano difaaca minnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed waa maadsantii haddana magaalada Nairobi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa kulamo kula qaatay magaaladaasi Nairobi safiirada dowladaha Faransa iyo Sweden ee Soomaaliya warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Tulman madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Maxamed Lafta Garen oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya ayaa maanta wuxuu kulamo gaar-gaar la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka madaxweynaha ayaa ugu horreyn wuxuu kulan la qaatay danjiraha dowladda Faransa u fadhiya Soomaaliya labada masuul ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya mashaariicda dowladda Faransa ay ku wada deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba arrimaha gargaarka sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Casiis Maxamed Lafta Garen ayaa sidoo kale kulan wuxuu la qaatay safiirka Sweden ee u fadhiya Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka socotay dowladda Sweden wuxuuna sidoo kale kala hadlay arrimaha gargaarka mashaariicda iyo weliba xaaladda guud ee Soomaaliya oo ay ku jirto amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale kulanka waxaa goob jooga masuuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed oo ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba masuuliyiin kale kulamadan oo magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka warbixiyay wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed mudane Xasan Cabdul Qadir Maxamed bismillaahir rahmaan rahiim geeko taariikhda 10 September 2024 wali warbixin yar faday in aanu ku biyo kulamo safiirada beesha caalamka qaar ka mid ah kala waalada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdiaziz magaalada Nairobi safiirada wadamada uu la kulmay wali kuma dah wadanka Faransiiska safiir shay iyo team diplomasiyinka walina kula hadlay arrimo guud ahaan siyaasadda iyo arrimo gargaarka iyo mashaariicda dawladda Koonfur Galbeed ee ku socoto saasoo kale wali la kulmay safiirka wadanka Sweden oo runtii arrimo fara badan oo mashaariic ee dawladda Koonfur Galbeed gudaanti oo kuwadu hay'ada fara badan oo Swedish ana ku shaqeeyaan dalka guud ahaan gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ee ku shaqeeya usuun wali la kula hadlay arrimo siyaasadda guud oo Soomaali iyo wali kale la kula hadlay arrimo gargaarka bini'aadnimo oo hadda ku socda deegaanada dawladda Koonfur Galbeed iyo mashaariicda guud oo dawladda Sweden ku wado dawladda Koonfur Galbeed dhamaan kulamadaas wali hayna kulamo si guud meere dhal aan leh iyo dowlado Sweden iyo Faransiiska oo madaxweynaha aan kama hadnagay mar walba garab istaag reer Koonfur Galbeed iyo garab istaagayeen hadii aad lahaytay dhinaca siyaasadda hadii aad lahaytay dhinaca horumarinta hadii aad lahaytay dhinaca gargaarka iyo mashaariicda horumarineed
ولينا سي سعود دونا كلمدا دبلوماسيينتا انتي اسروغ مدحويناها دولدا ودنكا كينيا انتي اسروغ ولي سي سعود دونا كلمدا دبلوماسيينتا سفيرداس وسلوال دا غوت هان ايدا ما سنتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مدحوناها يا انتو كوسويها مغالدا نيروبي وحو سي ود دونا كلمدي سو لقادان يا حمناها بيشا عالم كي سوماليا اسو كلها ليا ارمها سوماليا وليبا تنكوفر قلب سوماليا محمد تولما يونيفرسال تي في نيروبي. وزيركا كالوميسيغا دولد غوبلادكا جوبلان ايام مغالادا كسمايا مانتوكوكا بلاي وفدي كسعودي هايداها قرامدا ميدوبي او اي كاودا هالين اريما لحريرا هورمارينتا اريما كالوميسيغا سوقا كوانكا اي مغالادا كسمايا اي لغو يبيا كلونكا اي نغارين حبنها سي ورينا عويل عقارانا ايا كسمايا وركا انو سودرا وزير وزارادة كلوميسيغا قرادة بلوغة جوبلان أحمد حسن نور ويوهليان أغا اسماء قود وزارادة يقارك مدى شقالة وزارادة يحرونت وزارادة كوقام بلي وكيلك عيد دفاع ويسوماليا يوفدوه قامنا ايو وكسماية معلمان نولوشق وجوغي وفدي كسعوده عيد دفاع يمدحد وزارادة كلوميسيغا جوبلان ايا كوضاها اللي حنانك يكسعودان مشاريع ده way deegaanada Jubaland ka wada wasaaradda kulmeysiga samarkana ay ka taageerayso FAO Ahmed Hassan Omar wasiirka wasaaradda kulmeysiga khiraadka bulshada Jubaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulanka masuuliyiinta FAO ay la yeesheen xoojinta wada shaqeynta FAO iyo wasaaradda sidii maalgelin lagu sameyn lahaa dadka kulmeysatada ee ku nool deegaanada Jubaland waxa sharafno ahayd maanta inaan marti qaadnay xafiiska noogu yimid مدحا هيدا عمتدا الدونكا مركا مقعدا لو سوغاوية ليراد FAO ونينكا سو ليراد اتيان بتشميت رنتي وحوها سفر ووكور غلي حالة دكا لومايسيكا ايو وضشقينتا وزارة دها باها وداقي هين هيدا FAO رنتي انتي او سفر كان kismaayo ku joogay meelaha aan booqanay waxa ka mid ahayd suuqa kaloonka ee calanley halkaas oo ku soo arkay wax soo saarka kaloomaysiga oo noo kula sheekaystay kaloomaysato waxa kale la soo bandhigay waxa la yiraahdaa qalab ay nagu taageertay oo solar ah oo ay nagu taageertay hay'adda FAO kaasoo ka mid ah mashruuca race waxa kale la soo bandhigay oo kale maasta soo bandhigeen mashruuca recover gabdhihii loo tababaray ay soo bandhigeen kalluunkii waxyaabo badan laga sameeyay sida rootiga ama keega fish pasta waxa la yiraahdo ama fish kebab runtii tababarkaas oo aan isleeyahay aad iyo aad aan uga mahad celinahay hay'adda FAO oo mashruucaas USAID ay keentay fulinaysay waxaa kaloo jirta oo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda kalluumeysiga iyo hay'adda FAO oo runtii hadda meel fiican maraysa waxaan isla soo qaadnay sidii loo xoojin lahaa tayee ama loo tayeyn lahaa kalluumeysiga biyaha macaan ama kalluumeysiga webiga oo degmooyinka hadda naga fogfog oo webiga ku teedsan sidii dadka kalluumeysada oo jooga loogu qaybin lahaa doomo iyo agab si loo taageero kalluumeysigaas oo ay dadku baahida uga baxaan marka waxaa xusid mudan inaan isla qaadanay in wadada keliya baahida looga bixi karo ay tahay iskaashi iyo in dalkeena wax yaal si dadkeena ay u soo saartaan in tababar iyo agabba looga garab istaago madaxa FAO wuxuu ka mahadceliyey soo dhaweyntii qiimaha badnayd iyo howlihii shaqo ee wasaaradda u qabsoomay marka waxaan rajeynaynaa insha allahu safarkaas uu noogu yimid inuu noqdo safar miro dhal leh oo aynu ka faa'iidno mashaariic dheeraad ah oo dadkeennu kalluumaysatadeennu aad ay uga faa'iidaysan doonaan أبو العقر يونيفرسال تي في سماي ها
هل وذا نذا حرمها عافمات كا جبل كبنادرة يا ما أنت لقى بتيت بركوس أبسنا بوحينتا فومكا ورجلينتا دعدوينكا دل الشدة إياه دم الشدة واحدة ضد جستا جبل كبنادر محمد عبد إله أيا وربحينتا وركاسي إنه دياري magalada muqdisho ayaa lagu qabtay maanta tababarka howlwadeenada xarumaha caafimaadka gobolka banaadir oo lagu baranayo nidaamka danabeysan ee buuxinta foomka wargelinta dhacdooyinka soo mara xarumaha caafimaadka ee magalada muqdisho tababarkan oo ay soo qaban qaabisay waaxda dad dhigida dawladda hoose ee xamar ayaa qayb ka ah qorshaha helidda xogta rasmiga ah ee diiwaangelinta dadka ku dhasha ama ku geeriyooda xarumaha caafimaadka ee gobolka banaadir taas oo daba socota barnaamijka dib u howlgelinta adeegyadii waaxda dad dhigida dawladda hoose ee xamar munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha guud ee maamulka gobolka banaadir agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda agaasimaha waaxda dad dhigida dawladda hoose ee xamar agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale ugu horeyn agaasimaha waaxda dad dhigida dawladda hoose ee xamar cabdirashiid wadaadyare ayaa sharaxay muhiimadda tababarkan uu leeyahay 1991 dhammaan waxaa meesha ka baxay diwaankii waaxda ee lahayd oo guud ahaanteeda maaragtay waa burburay burburkii ayuu raacay wixii la bilaabaystay ayuu maaragtay ee xeelka nabatay 2013 ayaa waxaa la soo celiyay farac kamida dad deegaanka ee dhamaadkeedii December ayaa la dib loo nooleeyay adeegaan la yiraahdo aad ku wada taqaanaa qalashada iyo sugnaanta xilligan la joogo ma aha ama lama dhigi karo sidii saxda ahaay ama standardkii saxda ahaay oo civil registration lahayd ayaa lagu shaqeeyaa muddo 10 sano ayaa gaab ku jirnay waa soo ku feenay waa soo kacaynay adoo duruufo badan iyo caqabado badan iyo culays badan ilaahay wuxuu suuro geliyay bishii August dhamaadkeedii oo hadda ahaay in dib looga fikiro in la qaabeeyo oo dib habeyn lagu sameeyo nidaamkii lagu shaqeynayo oo totally maaragtay aan waafaqsanayn nidaamka adduunka u shaqeeya dhacdooyinka muhiimka ah ee loo diiwaangeliyo ayaana waxaa dhacday dhacdooyinka aan meesha ka diiwaangeliyay kamid ah 7 ilmo la ii keenay mid kamid ah shuruudaha buuxi waa da'da lagu qabsaday waxa la yiraahdo walaal waa adiga da'da aan sheegay mid jirtay logicna ma ahayn naga leeyahay aada oo amaan qofka dhashay Soomaalida tagay dad badan in lagu qabsado la yaabo in meeshan fadhiyo maybe inay dhaasho doonteen marka markuu tagay ah waxa dhacday meelay warwareegeen waa ku adkaatay dhalashada inay helaan leen aan loo wadaayo dabada loo wadaa todobadooda qoladii loo wadaayo safaaradiina aaway leeyihiin cunugii todoba way fikireen meelay warwareegeen fikir waxa ku soo dhacay waraa qoladan waa gaadi karnaa haddaad aan ninkii waa dhintay ka waraba waa baxeen safaaraddii ay tageen waa dhintay haye shahaado keenaalayeen waa dhimatay qofkii inuu dhintay shahaado keenaayeen waa noo yimaaday oo shahaado raadinaa shahaado dhimasho ayagoo raadinaya noo yimaadeen agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir nuur cismaan kaarshe ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid ay ka dhalanayaan faham guud oo ka qayb galayaashu ay ka helaan tababarkan xogta haddaysan sax ahayn marin habaabinay keenaysa si qaldan la wax loo xisaabiyaana ka dhalan karta hadday dhaqaale tahay iyo haddii ay tahay arrimo kale oo la xiriira doorashooyin iyo haddii xataa loo baahdo in siyaasada la horumariyo tusaale waxaa hadda la diiwaan gelinayaa furriinka haddii xogta la xiriirta furriinka laga been sheego siyaasadaha cusub ee dowladdu ay rabto inay qorto kadibna ay sharci ka dhigto hirgeliso waxaa ku imaan doona caqabado fara badan siyaasadda ujeedka laga leeyahay waa inay mushkiladaas xaliso xogeyaha guud ee maamulka gobolka banaadir Faisal Araal Afrax ayaa soo xiray tababarkan ugu dambeyn runtii labada qodob oo hadda ugu muhiimsan waxay tahay diiwaangelinta in nidaam saxa oo dowladda hoosana ay arkayso maamulka istaalkun uu arkaa oo diiwaangelina in la sameeyo oo meeshaas laga maaragtay magaciina la wada arkayo oo qaab elektaroonig ah oo aan ahayn moogtahay dadka markii ku soo dhacdo qofaa la diiwaangelinaya hadday tahay dhimasho amba ay tahay dhalashadii rasmiga ah
قف وهم لا لعق إلا قاعده تنوا وسيرف إسلام واي وحقرش لقى مرة بق إسبتال كفوم كو يوسف كو هيستا وسوق لنا داتا وسوق لنا قف كي أبا هن مرك أبا هن إنه شهادة دي سقاطه دول ده سو إيمان أسو ربط كي إسبتال كوتهم كده من شهادة دي الله ده معايا محمد إيدل يونيفرسال تي في مقدشو مناسبة لقول على مساره يي نبضون داهر آدم محمد نبضون كاميد كاميدا بيلها الصوماليات أيا لقو قبطي مقالة مقدشو ورينا أبشر عبدالله آمين أيا وركاسي إنو ففاهنا يا مقالة مقدشو وحامانتي لقو قبطي مناسبة سيار سرلوسو أغاسمي أو لقو على مساره يي نبضون داهر آدم محمود نبضون كاميد كاميدا بيلها الصوماليات وحكسو قيب قلي مناسبة دا علي مسار كأن نبدو نو سلطان نو وزيرو حلوان نو سنترو وحقرد لالين يرو هوين اي مسوليين كلي قار كميده نبدو ندا وحقرد كي هوين كاكسو قيب قلي مناسبة دا اي اوغهرين اوهم بليي نبدو نك ايوغو نسيوين اسو دبيي برنامج كوحان اسو قد بنا انكو بيسا يورو ركا عدالنا هاي عيران اسو قد بنا عيران وحو قد بيها برقدر ساسال قيمين وعن كم هل علينا سيدا مجا يميسان كاله اللوغو يميد وكم هل علينا ولما عرق هذا نبضون الله ديسايو وإن تانو حل دبانو يسان تراوكو سوقيك بما ما بعد كمبا وحان سؤلو وينينا نبضون كحفلة دان ساك الوصو بندقاي آدي آدي آنو فرحسن هاي سيدا عضي حسن أوشي أغانا لوكا لصار ايوه نبضون كباشا إيا إسكانا لو كلا صار يو أدي هذا يو سر ويرنا وواحد الغفر هو أنا كفر حصلنا هاي نبضوا سر لو سر لو همبلي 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 على لنا شقى بدن بكتشو جيسه هو شقى ده ما أنت إنه هو بعنت هاي إن لو هذا شقى يو خلافنا لا يسقي لانيو ما إيش اللي قد ما نهيو حاول متى ندو خلاف في هذا الوقت هاي ما نسى نبضوا واحد كل هذا وحقبنا يصير مركز هذا اسمه هذا لا تشددك أدور أيوة كوجي نبتان لشقه. لحن شود وين هاي أنا بضاق عصب أو لدورتي شود ووعلين هاي وحلو غفر حق وروح بضم واي واي هندم ب دقك ودي بلاص عصبور يصير مر لبات مر سدحات شود وقدومي وفرحت. نبضون ظاهر آدم شود وو وحن كوجي شود وين هنا كعم فرن وحن نكاري هنا إن أتنقطه نبضون مدعية بيرشا أيلواي كتبنا مدعية رمان بلوين تلك عن فريدو هبر كدير إن كان لن يرد هو داهر آذنة وحان سلاية هاي مسكح إيو أنرجو أوهيا داهر سودو وان لاي هاي وكل شقينا إنا وحي أودينا ونقوها مبريينا إنا وعنون تغيريا عنون تسكية كبدين إنين إنو مضيني هاي أما أقلمه إنو هبر كثيره قاميه نبضون داهر إنو صاماليه قاميه وشخصي عن لشقيني آدو قيمة بدن نكا أضاقا شوفتي صاحولتي وحاميهما أولا هرتين عيوغ لاشا غايا إن هبرجر لاشا غايدو عير لاشا غايو يوردوركا لاشا غايو حكم همسن شوفتي صاحولتي إن سيدة بولاشا غايا كبعد إن يوردوركا سيدة بولاشا غايا كبعد عيرنا سيدة بولاشا غايا كبعد إن هبرجر سيدة بولاشا غايسو مركز سنين معلنا نغنايا قار كميدا حبناها اللوادا أقل إيه بارلمان كصوماليا إي وزيرو أيادان كودا كهادلي مناسبة دا يغو تلمامي إن نبضون داهر آدم محمود أو يهي نين هقان وناكسن أناقل ميحل كان مركا قوغشا أنا هادا تشوغنو إن نبضون داهر لو دوران هايو وحان لأي داهر وانين أقلما إنتان كاقان نانس لأي يهي إن ريارك اللو دورو مسلم كاسن كصوب بحكرا نبضون داهر سودوو وأن كل شقينا إن هل أدو أدق أو مسؤولية أدق له أو لجاس سجاي إن أدم حالي رهذا جارسي ستة كان ميل دارنا جارسي ست وهل
عن حول الوسينين وحل دب يعلس له وساعد والبلغار ربي هبين والبين استجيدين وحان رجين إن إله إذن كيسين وإله سبحانه وتعالى كفضي طاهر نوحان إسلاية وذا الشقيم بوحدان كل قرب تاقن أذوقنا وحان لغار ربا حرير كنا إن نرسو الشقيضو قبل كي iyo meeshii state kan ugu jirana marka ugu horeeya iska soo haadirso hadda la yiraahdo waana ku joogna garabkaagaana taagana nabadoonku inuu dadka la tashado leey laakiin go'aanka u dambeeya asaale dadka waxa isaga qaldan marka qofka marka masuuliyad u dhiibto waa la talin kartaa wa shaawirhum fil amri ya laga rabo fa idaa azamta fa tawakkal ala allah laakiin go'aanka asaa iska leh go'aanka nabadoon daahir dad badan oo ay yiraahdo inuu san qancina laga yaabo لكن waxa uu duubteen maanta waa inaa go'aankiisa ku qanaacdiina kamid marka hadhow ninki waana duubaysa go'aankina waxa leedahay waxba kama jiraan waxu sheeg isma qabta ayadana hal kala daayo hadii la yiraahdo dabcan nabadoonnimadu intii laga waramay waaye ka warqabay u baahan tahay laga warqabo halala tashto hala muxuu aha garab siiyo shaqada lagu gacan siiyo waxa intaas dheer isfeer oradkana in dadka laga dhaafo oo ay ka baxdo ay qabiilku hadda u duufteene iyaduna inay noqon mid sii socoto oo dabar go'do ayaa rajeynaynaa qodobkan rabay inaad keyaad wuxuu yahay ninka odaga ee dhalinyarada ee culimada ee markii horeba shaqadan sida voluntary uga shaqeynayay haddana aan ognahay inay sida laga dhawaajiyo voluntary tahay intaan iyo in ka badanoo fiirsanaysa ama maqlaysana lagu marqaatiyay in horta mas-uuliyaddaas adag lagula shaqeeyo oo lagu garab istaago oo maartay go'aanadiisa sidii uu wasiiradowaa xilmadowaa sheegayaba loo hoggaansamo horta taas waxaan rabaa inaan taakiidiyo oo aan xoojiyo ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoon daahir aadan maxamuud oo ah nabadoonka la caleema saaray isagoo tilmaamay inuu rajeynayo inuu ka soo baxo mas-uuliyadda loo igmaday kana codsaday beeshiisa inay la shaqeeyaan marka ugu horreysa waxaan rabaa raacayil waaga arrintaas dhibka badan oo culaysku ka muuqanayo oo adduuniya garaba taabanaysa ii dhiibay oo ii idmaday iyo yowrdhowro kicihii aan sixiyey intuba ilaahay hortiis inay igula ballan qaadaan inaysan ugu dayacayn oo igula shaqaynayaan inay gacanta u taagaan ilaahay hortiisna ka ballan qaadaan aniguna haddii ilaahay yidhaahdo ilaahay baa wax ballan qaadi karee waxaan ballan qaadayaa qofka bini'aadamka ahu ma dhamma ilaahay ma dhammaystirin waxunbaa si ka ah inaanan haddii aan qalad galo ku gelayn eex iyo qof jeclaysi iyo xumaan aan qof ugu heeliyo inaanan ku gelayni ilaahayna waxaan weydiisanayaa haddii waxaanan ku talagelin ama aan ujeedku ahayn ay iga dhacaan dembidhaafaan weydiisanayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala abshir cabdulaahi amiin universal tv muqdisho weli wararka magaalada muqdisho ayaan ku guda jirnaa xaflad ay ku qalin jibinayeen in ka badan 80 arday oo wax ka baratay mu'asasada xudeyfa imno yamaam ayaa lagu qabtay magaalada tan wariyaheena maxamed cali weli ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 80 arday oo wax ka bartay mu'asasada xudeyfa imno yamaam qaybaheeda waxbarashada oo ka mid a qaybta dugsiga sare ee shareecada qaybta xifdinta qur-aanka kariimka qaybta xalqaadka 10 qiraa'a ee qur-aanka kariimka iyo qaybta xalqaadka kutubaha ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho xafladdan qalinjibinta waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya guddoomiyaha golaha sare ee culimaauddiinka soomaaliyeed maamulka sare ee mu'asasada xudeyfa ibnu yamaam culimaauddiin oo ka mid ahaa sheekh abuukar xasan maalin waalidiin ardayda qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa goobta ka aqriyay 10 qiraa'ad ee qur-aanka kariimka qaar ka mid a ardayda ka qalinjibisay mu'asasada ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون من ربه والمؤمنون sidoo kale waxa madasha hadalka jeediyay Sheikh Abuukar Xasan Maalin iyo qaar kamid ah culimada ka qayb gashay munaasabadan ardaydan qalin jeediyay anaga farxadda la wadaageyna shahaadada la idin siin doono ama gudoomi doontaan in hadafka shahaadada aad u qaadanaysaan uu san noqonin in calooshiina aad ugu khidmaysaan saas oo kale ayaa hamigaagu noqon marka waxaan rajaynaynaa ardaydan in hamigoodu inta uu ka sareeyo oo shahaadadan ay diinta ugu khidmayaan ummada iyo dalka ay ugu khidmayaan ayaan rajaynaynaa ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa ta'aala inna ibraahima kaana umma nabiyullaahi ibraahim wuxuu ahaa ummad dhan dabcan waxa weeye hal qof uu ahaa nabiyullaahi ibraahim malaayiin qof ma uusan ahayn laakiin hamiga uu xambaarsanaa iyo humuumta qalbigiisa uu ku hayay ayaa wuxuu ahaa ixyaa ul umma wujuhdan yarada ah iftiinka allah u ziyaadiyo nuurkana allah u ziyaadiyo runtii waxa waaye waa wujuhna yaro ahoo iftiimayso oo soo bartay tajwiidka sagaal kutub ayaa meeshad aan ka arkayay waxaa leenahay hambalyo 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 waxa aad barateen allah idinku anfaco haddii dadka la doorto bani aadme ay doortaan oo markaa wax loo arko dadku qofkay doortaan ay caleema saaraan idinka ilaahay baa idin caleema saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam maad og tihiin oo ilaahay subxaanahu watacaala af hayeenkiisi ah inuuna yidhi khayru nnaasi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu gudoomiyaha mu'asasada xudayfa ibnu yamaam sheekh cabdullaahi axmed rooble iyo sheekh aadan macalin sugow sheekh suufi yare gudoomiyaha golaha sare ee culummada soomaaliyeed ayaa si wada jira uga hadlay madasha caalamka markii la yidhaahdo soomaaliya waxay ku faantaa ama lagu tilmaamaa oo loo yaqaana ummatulqur'aan laakiin maanta iyadii oo dhabaho waxaan haynaa weliba casr alqiraa'aat qur'aankii kariimka ahaa oo ay dad rijaal xufaad ah oo dhallinyaro ah mu'asadana maaragtay waxaan u rajaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala meeshaan soo gaarsiiyey marbay bilaabi aheyd laakiin maanta dad badan ayaa qaybta akaadimiga dugsi sare ka qalin jabinaya qayb wixii ka qalin jabinayaan qaybaha xalaqaadka qayb wixii ka qalin jabinayaan maaragtay qaybaha kaleeto oo maaragtay taxfiidka qaybaheeda fara badan oo maaragtay qayb kamid qaybo badan oo kamid a laga qalin jabiyey gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya shariif saalax shariif sayid cali waxaan leenahay hambalyo hambalyo ilaahay cilmigiina iyo aqoontiina allah ka dhigo aqoon mubaarak ah maxaan lahay ilaahay qur-aanka fadligiisa ilaahay maxaan lahay ha nagu sharfo qur-aanka sidiisaba qofkii ilaahay jeclaada ayuu ilaahay u dooraa ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardadii ka qalin jibisay mu'asasadan maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho wagaag daawadayaal waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka universal oo idinkaga soo gudbinayna stuudiyaha magaalada muqdisho tan